waxaan rabnaa inaan cadeyno ninkaas inuu gacanta lagu hayo sharcigana mari doono ama miirta labaad ee saraakiishuna siiyeen ay yihiin in lagu soo celiyo sharciga oo aan diyaarad saarno caasimadana aan geyno muqdisho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ah meel walbo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkayga halkaad igala socotaan waa Fahima Show. Soo dhowo ayaan ku leeyahay, fadlan haddaa igu cusub tahay janalka subscribe noo saar, sidoo kale gambaleelka furo si aad u heshid muuqaalada dambe aan soo wado. Ciidanka degmada Cadaado ayaa gacanta ku soo dhigan nin lagu magacaabo Maxamed Ibraahin oo ku eedeysan in uu ka dambeeyey falkii Xamdi lagu dilay oo sidoo kalena lagu kufsaday. Ninkan ayaa waxa uu yiri, Xamdi waxa ay aheyd gacalisadeeda, aniga ayaana hoteelka ku balamiyey. Markii ay hoteelka iigu imaaday, koobaheeda ayaan ku galay musqusha ama suuliga sidaad u taqaanaan. Markii aan bannaanka u soo baxay oo aan suuligii ka soo baxayna, halkii markaasi maysan joogin Xamdi. Xamdi intii aan musqusha ku jiro ayay iska tuurta dabaqa. Waxa isweydiinta mudan, qof reerkiisii ka soo tega asiga oo mayri qabo siduu isaga tuuri karaa dabaqa? Sidoo kale ninkan ayaa waxa uu yiri, wax kufsi la yiraahda ma jirto. Ninkan oo hadalkiisa sii wato ayaa waxa uu yiri, gudaha hoteelka ayaan ka raadiyay Xamdi, markii aan waayana waxa aan u sheegay ninkii markaasi hoteelka mas-uulka ka ahaa. Ninkii iyo aniga ayaa isla raadinay. Markii aan weyne kadibna waxa uu igu yiri, meeshaani ka carar ama ka baxso. Ninkaani oo ka carar magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga soo qabtay Cadaado, sida aan warbixinta ku helnay. Waxaa noo suura gashay 24 saac kadib inaan gacanta ku soo dhigno eedeysane Maxamed Ibraahin Cusmaan oo ah ninka lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey falkaas xanuunka badnaa ee ku dhimatay Xamdi Maxamed Saalax. Xamdi Maxamed Faarax. Warbixintii hore oo aan helna waxay aheyday Xamdi in ay nin la ballantay oo ay wiil ay ku ballameen hoteel, sida wiilkaaneeti uu sheegayna ballankii ay ballameen halkaasi waa ay ka caddahay. Tan labaad ayaa waxa ay tahay Xamdi markii hoteelka ay ugu tagtay in rag kaleeta ay la jireen ninka, sidoo kaleetana ay nimankiiyo idil gabadha ay kusadeen dabaqana ay ka tuureen. Ninkan eedeysana ah muusan sheegin markii ay Xamdi u imaaday in rag kaleeta ay la jireen, laakiin warbixintii hore waxaan ku helnay in rag kaleeta ay la joogeen. Asiga taas muusan sheegin uu waa uu inkiray. Sidoo kale Xamdi markii ay dhimatay sidee ku ogaadeen ehelkeeda waalidkeeda in gabadhoodii ay dhimatay? Waxaan ugula soo wargeliyey hooyadeedu baadiyo joogto, wacay taleefanka maqan oo ka wacay, wuxuu dhahay maqana haysaa Xamdi gabadha la yiraahdo habay tiraanaa dhalay. Markuu wuxuu yiri isbitaal baan geeyay, isbitaalkaasay taalaa ee ka doonuu ku dhahay meydkeeda ka doonuu ku dhahay. Asagii oo dhibaatada geystay oo taleefankii maqan hadda haystaanana aawacay hooyadeed. Sida aad maqanaysaan, nimanka falkaasi foosha xun geystay. Nin ka mida ayaa Xamdi taleefankeedii waxa uu ka wacay hooyadeed oo joogta Galgaduud, wuxuuna u sheegay gabadhoodii in ay ka soo doontaan isbitaalka ay. Marka waxaan rabnaa inaan isweydiino, ninkan haddii keligiis uu gabadha ballansaday, Xamdi hooyadeed yaa wacay? Ileen waxa uu yiri gabadha ayadaa dabaqa iska tuurtay, meedkeedii iyo haddii ay bad qabta labadaba ma arkin oo hoteelka bannaankiisa waan ka soo waayay. Kadibna meesha ka carar oo ka baxsa ayaa la igu yiri, sidaas ayaan ku soo baxsaday ayuu yiri. Haddii marka gabadha meedkeedii uusan arkin, caafimaad qabkeedan uusan arkinin, siduu marka hooyadeeda ku wacay uu ugu sheegay in gabadhooda isbitaalka ay ka soo doontaan? Meeshaasi waxaa ka cad ama halkaani waxaan ka fahmi karnaa ninkan in arintaani uu wax badan uu ku og yahay. Sababtu waxa ay tahay ballantii la sheegay Xamdi in ay wiil la ballantay oo hoteel ay ku kulmeen, ninkaani taas waa uu sheegay oo waa uu qirtaya. Ninkan wax badan ayuu og yahay. Nimankii falkaasi la sameeyey, haddii dabaqa laga tuuro iyo haddii la kufsaday, wax badan ayuu ku og yahay. Waayo ninkii kow ay la ballantay oo hoteelkii ku ballamiyey oo geeyey oo leh kobaheedii ayaa musqusha ku galay, wax badan ayuu og yahay. Asiga ayaan runtii xogtaasi laga ogaan karaa ayay aniga ila tahay. Gabadhaasi waxaan rabnaa inay cadaalad hesho. Waxaan rabnaa inaan cadeyno ninkaas inuu gacanta lagu hayo sharcigana mari doono ama miirta labaad ee saraakiishuna siiyeen ay yihiin in lagu soo celiyo sharciga oo aan diyaarad saarno caasimadana aan geyno Muqdisho. Sidaas ayaan amar ku qabnaa, gacanta ayaana ku haynaa,
وكان جرب كي بلح فردية وحن سوق بناي لح ساعة يو أفرتن يو صدح دقيقة حالي أيه كوجو ليستين غيدنكو سيدا وضع مقلي سام بأيدي سنة هن وحال جيد دونا مقدشو إن وحن سجنا بوا إن حمد عدالة هشاع هدي إن كان عرين كاسي حمد الوجود لا لوجو كفصد إيدا بق اللاجة طور أوسن لوك كل هنين مقدشة موسن كعررين سيدا كلا عدالة موسن عررين قف كمرك أو دول مجيز تأمو أو فل إن رنتي أن ونكسنين أو جلو وحال جوي قانا إن ونفتي سلا عرر أو إن كان أسيجو مقدشة دجن أيو عرر عدالة أو هالكاس أيا لوجة دبتك رنتي وعرن أد ونكسن عرن كان إن كان لوجو سوقطي نيمانك كلا فل كاسي فاشحون لسمي كل جرينا وحرجينا إن جانت الوصول لك دانو جبر كستو الله كفصلو يويل كستو ديبلو جستو هذه دت كفل كاسي كدم بيل سوق بن لها أو دين الإسلام كوحي كقب تلا مرسين لها مرهر أياد ينبض اللي هلي لها هاي هاي كفصن هاي هاي كفصن أبوه هاي كفصن أبوه هاي كفصن أبتي هاي كفصن أبتي هاي كفصن أدير هاي كفصن أدير هاي كفصن أبا هاي كفصن أبا هاي كفصن ولا لا هاي كفصن ولا لا هاي كفصن حمدي وحي رتا عدالت هاوينك الصوماليات وحي عدسانايان عدالت هاوينك الصوماليات وحي عدسانايان عدالت وحان سجناب وإني حمدي عدالت هشا واد مهاتسنتين أصحاب تيدا رمانتين مهاتعلنتين كمدالو وحاينك عدسانايا فيديو غمركات ديجيستان أما عداوتان إناد لاكت لحكو سيسان وادي رقلين والعقلعان سيدو كلاتو هدي آئل جوغ جر nala joog ayaan ku leeyahay hadii aad cusub tahay channelkayga maanta ku horeysana ha iloobin inaad subscribe ka dhac ku siisid gambaleelkan furo si aad u heshid muqaalada cusub oo aan mar walba soo galiyo sidoo kale muqaalka si share garee asxaabtaadi ehelkaaga la sii wadaag waadna mahadsantihiin muqaalkan muqaalka xigo inta ku kulmeyno waxa idinkaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo